السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلب نكس نتوضي على الملك ستو دوني دان قرس عطان وقلب نماء حدها بيش نفن وتدبي على وطن سنة دلوضة كوني يلوي لاتنك قضو بدأت برامج كان نكو مغلي دون تان حلقة قادسة أو برلمان كا سوماليا هالي جي إيا قدهان با حالة برلمان كا جمهورية أو قصن كا دي مركي آي قدومي كحين كاكوا دا برلمان كا سوماليا كل واقضي أرين أرقق حكور ربتي بشعب كا سومالياد. nin oromo ah oo magaalada hargeysa ku dhex dilay qoof somaliland u dhashay iyo waliba qaabka uu dilkaasi u dhacay iyo wararkii ugu dambeeya naga soo gaahaya magaalada hargeysa ayaan soo qaadan doonaa iyo ajaanib u sameyn jiray kooxda hargixisada ee shabaabka qaraxyada oo gacanta lagu soo dhigay iyo qaabkii loo soo qabtay iyo weliba wadamada ay u dhasheen ayaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo faafaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibal soo dhawaada aan ku bilownay wararkay naga soo gaahaya madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegaya in hadal la abaabulayo mooshin xilka looga qaadayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye xaaji samater waxaa la isla dhexmarayaa mooshinka laga keenay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka xildhibaan sacdiya oo hadal laga carooday ku hadashay kadib khudbad ay ka jeedisay baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya حلما سعدية او هذا الكاسي قد هم قلوب تدك سوماليات اد اي او قلقشي ايا وحا ان حلقة قادس لغو سمي اسلمر كان بارمان اي موشين كاسي كغا توران hadaladii ay katiri baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa haddii aayada qur-aankaa aad dumarka ku ilaalin weysaan ragga culimada isku sheegaya ogaada walaahi gaalada ayaa la aadayaa waana la wada gaaloobaya ballan baan ku qaaday sharciga jinsiga waan meel marinaya ama muqdisho waa isaga tegaya sidaas ayay ku goodisay ama kamid a hadaladii ay katiri golaha shacabka ee jamhuuiyadda federaalk soomaaliya oo ay khudbadla yaable ka jeedisay xildhibaano u badan kuwa laga soo doorto koonfur galbeed ayaa abaabulaya mooshinka xilka looga tuurayo sacdiye xaaji samatar xilli hore oo la hadalhayy in kursiga laga ridi doono ayaa sacdiye waxay u muuqataa in haatan la doonayo in uu noqdo waqtigii loo baahnaa ee kursigaasi laga tuuri lahaa maadaama aanay matali karaynin shacabka soomaaliyed islamarkaana aanay noqon karaynin mas-uul xilkaasi lagu aamini karayo sharciga jinsiga ayaa lasoo warinaya inuu buuq abuuray islamarkaana iyadoo aan weli la horgeynin golaha shacabka taasoo lasoo wariyey in xaaladu isbedeli doonto haddii la meermariyo hindisahaasi oo u muuqda mid guud ahaanba soomaaliya ku ridi karayo goodmadow arrintaasina islaamnimada iyo guud ahaanba diinteenna suuban aan sal iyo raad toona ku lahayn waxaa la wada ogyahay in haatan koobka adduunka ee ka socda waddanka qatar ay dowladda qatar diiday guud ahaanba sharci laga hadlo iska daayay in gaaladii ay u diiday inay arrintaasi taageero u muujiyaan taasi oo muujinaysa guud ahaanba meesha ay diinta islaamku ka taagan tahay arrintaasi

guud ahaana aan laga xayuubini xilka ay soomaaliya sidaa sharcidarada ay ku heleen ee kuraastaasi ay ugu fadhiisteen waxaana dad fara badan ay ka digi jireen in xildhibaanadan lasoo dooranayo ee lacagaha badan lagu soo dooranayo isle markaana aanay ahayn kuwa matari karaya shacabka soomaaliyeed oo cid walba oo xunay ay dhex fadhido golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya arintaasi oo keeni karaysa in shacabka soomaaliyeed goodmadow lugaha loo sii geliyo waxaa ay dad badan is weydiinayaan waxa soomaaliya ay udeglaadahay iy weliba dhibaatooyinka soomaalida haysta ee ay mudada kusii dhow afartanka sano ay ugu jiraan burburka dhibaatada qaxa iyo weliba qaraxyada iyo dilka joogtada arintaasi oo guud ahaanba keenysa in lagasii fogaanay guud ahaanba dhaqankeeni wanaagsana iyo diintaa oo mas-uuliyiinta qaar kamida kuwa majaraha hayaa ay howlahaasi kudhex jiraan ama gud ahaabaumuuqdaba in ay meelo kale ka adeegayaan oo aanay shacabka soomaaliyeed shaqaba kulahan sikastoohaataba waxaa xiligan la wadaa baarlamaankasoomaaliyan ay aad uga caoodeen hadaladaasi kasoo ye qoftaasi guud ahaanba sheeganaysa inay tahay guddoomiya ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya balse haatan waxaa guud ahaanba loo soo dejin doonaa hoos waxaana xildhibaanadu ay doonayaan in laga soo tuuro gud ahaanba xilkaasi ay haatan ku fadhido magaalada muqdisho iyo gud ahaanba baraha bulshada ee soomaalida ku wada xeriidho ayay arintaasi buuq farabadan ka dhalisay saacadihii lasoo dhaafay iyadoo ay dad badan afka iyo gacanta isa saarteen oo ay aad ula yaabeen hadalkaasi kasoo yeedhay mas-uulkaas golaha shacabka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaana ay dad badan shaki ka muujiyeen xildhibaanada golaha shacabka oo haddii arrintaasi ay tallaabo ka qaadi waayaan ay u muuqan doonto in ay iyaguba ay dhex fadhiyaan kuwo farabadan oo ka mid ah kuwo howlahaasi doonaya ama soomaaliya raba in xeerkaasi laga hirgeliyo waa tahay haatan anigna wararka naga soo gaaraya magaalada hargeysa ee caasimada somalilan nin kasoo jeeda qowmiyada oramada ee dalka etoobiya ayaa xalay magaalada hargeysa ku dilay wiil dhalinyara aha kaasoo da-diisa lagu sheegay labyo labaatan sana jir sida ay shaaciyeen booliska somalilan dilka waxauu si gaar ah uga dhacay hoteelka guuleed ee magaalada hargeysa hortiisa iyadoo marxuumka dilkiisa loo adeegsaday feed iyo jilib ciidanka booliska somalilan ayaa xalayba gacanta kusoo dhigay eedeysane ifsa axmed oo ku eedeysan in uu dilay aamin saciid sadiiq oo labyolabaatanjir ah eedeysanaha oo kasoo jeeda qowmiyadda oramada ayaa ku eedeysan in uu ku dilay marxuumka feed iyo jilib uu ku dhuftay dilka ayaa ka dhacay hotel guuleed ee magaalada hargeysa hortiisa ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay booliska somalilan ciidamada amniga ayaa sheegay in ninkan etoobiyaanka a uu dilka kadib goobta isaga baxsaday balse lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen laamaha ammaanka kuwaasi oo guud ahaanba ninkaasi kaga dabategay meelihii uu ku dhuumaalaysanayay waa tahay haatan an eegno taliska nabad sugidda galmudug iyo booliska gobolka mudug ayaa saaka gacanta kusoo dhigay ku dhowaad labaatan nin oo ajaanib ah kuwaasi oo ka yimid deegaanka xara dheere raggan oo gawaadhi kooxda shabaabku ay leeyihiin ay ku dejisay meel aan sidaasi uga fogeyn xeebta hobyo si ay halkaasi doon uga raacaan ayay ciidamada nisa ee galmudug ka war heleen xoogtooda islamarkaana wax hakaasi kasii hordhaceen oo ay kusoo qabteen kooxahaasi gud ahaaba la sheegayinla aqkoodagsi-hababa wararka aan helno ayaawaagdegmada hobyo kasoo baxaya in raggan ay qaarkood u dhasheen wadamada bakistan bangaladesh iyo amerika waxayna oguhu sheegayaan in ay yihiin raggii miinooyinka iyowibaqarayaasaaraog-b ah ku sugnaa degmada xaradheere qaar fara badan oo kamid ah ajaaniib meelo kala duwan ka yimid ayaa kusugan gudaha soomaaliya kuwaasi oo qaraxyada iyo waliba waxyaabaha lagu dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed u sameeya argagixisada oo guud ahaanba kusugan waddanka soomaaliya waxaana kumanaan qof oo soomaaliyeed ay ku dhinteen qaraxyadaasi iyo waliba waxyaabahasi ay shacabka soomaaliyeed usoomaleegaan ee miinooyinku ay kamid yihiin dadkaasi oo meelo kala duwan ka yimid ayaa gudaha soomaaliya arrimahaasi u jooga waxaana argagixisadu ay mar walba ku dooda in ay waddanka soomaaliya ku sugan yihiin ciidamo ajaaniba kuwaasina ay yihiin kuwa ay la dagaalamayaan waxaana <muchana> ka dil badan islamarkaana shacabka soomaaliyeed mar walba gumaada ajaanibta ay iyagu hoosta ku haystaan ee wadanka gudihiisa jooga taasi oo muujinaysa inay kooxahaas aragixsadu aanay shaqo iyo shuqul midna kulahayn diin iyo arimaha ay ku doodayaan ee dalka wa lagu soo duulay iyo weliba ajaanib baa joogta kuwa iyaga qaraxyada iyo weliba miinooyinka iyo waxyaabaha shacabka soomaaliyeed galaaftay kumanaan ka mid ah sameeyeyna ajaanib uma aqoonsanaa lamana oga guud ahaanba waxaay ku kala duwan yihiin kuwa nabad ilaalinta ee afrika ay soo dirtay yo waliba kuwaasi iyaga maalin walba qaraxyada iyo waliba miinooyinka shacabka soomaaliyeed lagu dilay ku samaynaya gudaha wadanka soomaaliya arintaasi ayaa waxa ay guud ahaanba muujinaysaa mar walbana ay shacabka soomaaliyeed u baahan yihiin in ay fahmaan in arintaasi aanay sal iyo raad toona ku lahayn diin iyo soomaalinimo iyo wax walba oo ay kooxdaasi maafiyada ah ku doodayso اخيرا شرفت اليها بدانا قبل سبع وثانيه قران جدا بنبت قليل